waxaa wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan iyo su'aal baad oo maqlaysaa subax wanaagsan maalin wanaagsan habeen wanaagsan waqti walba inay tahay wanaagsan ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay waxaan muqaalka ku dul istaagi doonaa xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Ethiopia wadahadaladii TPLF iyo xukuumadda Abiy Ahmed oo maanta lagu kala kacay wadahadalo soo socday ba jiray dhowr biloodba soo socday oo qayb ka ahaa dhameystirkii heshiisyadii ay ku heshiiyeen Abiy Ahmed iyo TPLF wada hadalladaasi maanta waa lagu kala tagay dagaal cusub ayaa u bilowday TPLF iyo xukuumadda Abiy Ahmed qodobkeena koobaad baan ku dul istaagi doonaa waxyaabaha la isku mari waayay iyo sababta heshiiskaasi uu u dhameystirmi waayay waxyaabaha dhinacyadu ay ka biya diideen iyo cidda heshiiskaasi iyo qodobada laga hadlayay diiday qodobkeena koobaad ayaad kaga bogan doontaan hadduu eebaydno qodobkeena labaad heshiis afar geesood ah ayay wada galeen saddex jabhadood oo Itoobiyaana iyo dowladda Eritrea heshiiskaasi waa soo socday maalmihii ugu dambeeyay wada hadalada socday muxuu ku soo dhamaaday heshiiskaasi maxaase lagu heshiiyay saddexda jabhadood ee dowladda Eritrea heshiiska la galay waa kuwama muxuuse yahay waxay ku heshiiyeen iyadana qodobkeena labaad ayaan ku dul istaagi doonaa waxaa dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa 24 saac ee ugu dambeeyay dagaaladii ugu cusla abid oo ka dhacay gudaha dalka Ethiopia kaasi oo u dhaxeeyay jabhada Ola iyo jabhada Faro iyo ciidamada militariga oo dhinaca hadaba guulo intee dhanba la kala gaaray yay raacday guushu maxay tahay guulaha kala duwan ee dhinacyadu ay kala sheegteen deegaanada ay dagaaladaasi ka dhaceen iyadana waa dul istaagi doonaa hadduu eebaydo waxaa dhinaca kaleeta eegi doonaa wafdi heer sare oo uu hogaaminahayo guddoomiyaha midowga Afrika oo ayagana tagay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigre ujeeddada wafdigaas ay u tageen magaalada Maqale iyadana waa dul istaagi doonaa hadduu eebaydmo muuqaalka tuli soo gaara like saara share gare iyo fogeeya meelerka turaaragtidinana nagu reeba qaybta commentiga Ethiopia intii ay ku sii jeeday qudda-qudeynta wadamada dariska intay doonaysay in ay dhul boobto oo wadamada dariska sida Eritrea iyo Soomaaliya ay dhul ka boobto iyadii ayaa hoosta waxa weeye ka sii holcaysa intii Abiy Ahmed uu haystay baa sii kala fakanaysa Abiy Ahmed intii uu haystay ayaa sii kala fakanaysa waxaa la ogsoonayn laba sano ka hor dagaalo lagu hoobtay oo laba sano oo toosa socday in xukuumadda Abiy Ahmed oo kaashanaysa kilalada dalka Ethiopia in ay la gashay gobollada Wuqoy ee Tigre Tigre inay dagaal la gashay ayaan ogsoonayn dagaal lagu halaagsamay oo waxba la isku reebanin dhowr milyan oo qof oo shacaba ay u qaxeen wadanka Suudaan iyo wadamada dariska kumanaa kun oo qof ay ku dhinteen ciidamadii militariga Ethiopia lagu jabiyay kuwii Tigre naftirkooda lagu jabiyay isla markaana aan waxba la isku reebanin dagaaladii ugu adkaa abid oo ka dhaca wadamada Afrika oo halkaasi ka dhacay heshiis bay xukuumadda Abiy Ahmed ay ogolaatay waad ogsoonaydeen heshiiskaasi South Africa ayaa lagu galay TPLF iyo waxaa wada galay xukuumadda Abiy Ahmed wadamada Afrika oo dhan baa u kala dab qaadayay madaxweynaha dalka Kenya loo xilsaaray madaxweynihii hore weeye ee Uhuru Kenyatta waa kii halka heshiiska lagu gaaray wadamo badan baana ee wada hadalladu ay ka dhaceen oo dalka Kenya laga bilaabay oo waa la wado markii dambara South Africa ayaa lagu soo gabagabeeyay oo la isku afkartay Abiy Ahmed dagaalkaas uu ku qaaday Tigre markuu wada hadalladii meel ku ogaaday wuxuu dagaal kula soo jeedsaday jabhadii isaga garabka u ahayd jabhadii Faro ee deegaanka Axmaarada shacabkii deegaanka Axmaarada isaga garabka u ahaa ee dagaalka kula jiray xilligii TPLF ayuu haddana kula jeedsaday midida ayagii buu qaritaan ku bilaabay iyagii buu madaafiic ku bilaabay iyadii buu wuxuu ku bilaabay inuu duqeeyo diyaaradihii droonka ah ee Tigre ka soo rogmaday iyo kuwii miigaha shacabkii deegaanka Axmaarada uu helfaha ugu qaaday muddo hal sano hadda dhan dagaal ayaa ku socdo jabhada Faro ee u dhadhaqaaqdo xurriyadda deegaanka Axmaarada jabhada Faro ayaa dhihide shacabka deegaanka Axmaarada dagaalka markuu arkay haddana inuu ka yar taagro yahay jabhadii Faro asbuucyadan bay soo kacday waan iyadana waa dul istaagi doonaaye oo markii ugu horeeyay uu la kacay oo waxa weeye ciidamada militariga ee magaalooyinka dib loo wareegeen wuxuu bilaabay inuu Soomaaliya haddana qudda qudeeyo Soomaaliya uu wax ka dhexraadiyo
وكي حد وحوي هشيس كحد كذب ككواس من القناة الصومالية من دماغ مطر صومالية مصبح لك على بطن الصومالية سوهم قريي اي يري انت كبر الشعب كي ذي توبيان كي بقول يسودن كمليان نان نور سنة كدبنا بقول يكونت كمليان قليا انت كبر بطل آرما هان كران بويري وإني بطن هلان بيو بيها بطن عس اي ميل لقطة كلان قلان مركو ساوليه ما بطن باوصور دلانيس misa wadanka Itoobiya dhaxdeedu bad ka sameeynaya kaba sameeynaya wadanka Soomaaliya biyihiisa badde ku wareegsan Soomaaliya oo dhan ayuu rabaa inuu qayb qaato oo ra qaatay oo de wakaas Muuse Biix heshiiska kula galay waka Muuse Biix heshiiska muxuu rabaa inuu dagaal Soomaaliya iyo Itoobiya kala dhaxdhigo dagaal halka uu ku furo biyaha badda casna sidoo ku qaadan lahaa uu ku tala galo xoog iyo xeelad labadaba uu sheegay inuu xoog iyo xeelad si uu ku helaba وبيها بدع سلو ونقص يا بدن شعب كيس وهريو وحو سلو كانت ايضنا قد قديي بدعس اريتريا وايضنا دكاد عصب ايوبا ولبا عرب كو نفتاي سلو كو قادن لها واتي اريتريا تري الحوم نكو ما قادن كرتد حيالدنا نجا ما بديسد حولنا وذاقي بينا وح شير نحن انا ما مرايو يا وح مالقاش يا طورا اريتريا واحد ايسي عندما بدي سؤال كذا كذا حسب حدوده وكل اللي هي بتوري هل كاس بتوري يولي سك السما مركا قرشي مركا أبي أحمد قد قدين تها إتو الصومالي كسه جاري استجى حضرة هوستي سك تش كسيتري تش ما كذا إتو حبده حكى دولة إسكيل علي أورا وحوي الصومالي فنفرق الدولة ده تريس كا قد قديني مرة السودان وكل دولة مرة إريتريا مرة الصومالية استجى بقى مركا لكذا حكى حضي ولا هذا الذي إنه عصاي أولها ويكون ما يستربيره تجري بعد كهري تنتجرب أولها تجري أو تنبين ما أنت بورسوي كلا كرقاته وينو تقال بان وكلا تجي ومركلة هي تقال عروس أو تي بي إلف هي أيوة الجليان حكومة أبي أحمد هدوس وحيس كبدلين أو سر الجليم بحنين أو تي بي إلف أو سن كوس أو سن سينين وحيجة أي دوريان وحيجا أي ربان هدوس السنين أو تنازل أو سكينين ومركلة يدقال كلا أو إتوبيا أو وليبا كي وجود بيا إتوبيا أي كوكلة تجلى هيدا إتوبيا هذا طبعا دقال بضم بكا صعدة جبهة فارو دقال بي وضع سقاشن يشان كيلومتر بي أسو جرستي عاسبة داري سوابا ولا قيبا كمي داري سوابا لغوشي غيابا أو كابيغا أو ساران تو دقال لحوكا بكو دا ديغان ديغان كا أوروميا أو إتا بدا ديغان كوروميا يدا كعانتا كويسا جبهة فارانا إتا بدا ديغان كأحمران يدا كعانتا كويسا إن بشاقول قمس دقالا كسعودا حقا عفرت النفتر كيدا جبهة هادا اللي شيغيا سيكا سوا ماركا ماشي كريا معيمك وبدا يقولها هادا كلا سعودان جبهة هادا أنا كقولي سنة يقولها جبهة دا تقريه قوي وا تقريه واسك جبهة هادا مامل كا تقريه قوي أو حسلها تقريه هادا يكون راعدو جبهة هادا هو كقولي سنة يسا لكن تقريه ما تعطي بورصد قادة محاو يالا وحو يالا مالي ما تكيرو أراد لغا هرقلي مايو نابد لغا جاما هرقليو سبب توا تي بيرف اسكو هليني أو لها جبهة هادا تقال كو كلاجرو تي بيرف فاكرا سعطو لها لكن تي بيرف هادا نيل عبو دي ويشيس كي لغو كلا تغي بحايا لما ماش تي بيرف أجند ياشي لغو هشيي اللي اسكو ودي إرو أوفيو أبي أحمد واكبحي محايا هايت إرو حكم كأوها يو برناكاس أو دغو برناكا إرو اسكان دغو واكو حكومة ليس لو ذا ليه هاي لا صوت نستو وإثيوبيان كي حسبي هذا معارض كوردن أي رالي كي يهين أريد تقول شيء تاسي هاي وأنت إذا أبي أحمد وحول أنا رئيس الوزراء وحن إلي سو يري وحن إلي صدره أيال قادة نيسا قف كان ربا وزير إنو قبق عامية قف كان ربا وتقريه كسو جدار أنا وحو حلو مقع عامية ورسيدا كمين نهشين وحن كوشيني دولت أوكلا أو أولا لير هاي oo awooddeeda ay iroo qaybsantahay oo silsi isleega ay dhisano ayaan isku laba xisbi baan nahay xisbiga BB oo adigu aad ku fadhido iyo xisbiga TPLF faana oo aan nahay labadaas xisbi ay wax ku qaybsanay ku heshiinay ee aan wax ku qaybsano Itoobiya inuu awada maamulo ma yeelaysaa Soomaa inuu kala geey inuu kala geey waa lagu kala tagay madaxweynihi waxa weeye hore ee dalka Nigeria muxuu ahaa Nigeria muxuu ahaa Obasanjo gudoomiyaha midowga Afrika يا اسكو داي ايرو دا حاديو اسكو سو عليو واكا قرصدي مقالو كو سوغي يه اساق يو وفت اساق الله سعودو هرعا ان وحاوي مدح سرو افريكانا هل كاسي كو سوغي يهن الا ولا هلا شيان سو عليا با اسكو داين والا سو علي واتي بيلا فحالي رين نو ما يرينو ناكا كالين اول كاس بيعو قدن بيي وحا سعودي ولا هذا الله او سعودي تي بي الف
ama tigre maamulka tigre jabhada faano ola oo isku dhinaco Itoobiya leh iyo Eritrea dawladda Eritrea dawladda Eritrea saa wadagsoontii ba xiisad xoogan baa ka dhaxaysa tan iyo heshiiskii TPLF Abi Ahmed u bilowday sababtoo ah dawladda Eritrea dhiig bay u shubtay oo ninkan way garab istaagtay xilligii Tigre la dagaalamay ciidamadeedu waxa weeye si tira la'aana ayay deegaanka Tigreega dhinac walba uga soo galay iyo dhinaca afartaba arbay dagaalo xoogan Tigreega la galay ciidamadii jabiyay ba waxay ahaayeen ba Eritrea ay ahaayeen marka heshiiska markuu dhibka la galayay ba isla markiiba dagaal karuqa waxa weeye alaabulay oo Tigre uu ku waxa weeye Eritrea uu ku qaaday TPLF markuu heshiiska la galayay ba Eritrea oo dagaal kale uu rabay inuu ku qaado arintii markay ogaadeen halkaas lagu kala booday xiisad xoogan baa ka dhaxaysay marka dhowrkii bilood ee hadda waxa weeye TPLF iyo Abiy Ahmed wada hadalladu ay u socdeen ee xabadoodu ay joogsatay Eritrea marka danteeda ayay ka dhaxlagtay inay jabhadahan ay waxa weeye ay la bahowdo oo waxa weeye ay iskaashi ay la samaysato iskaashi ayaa raasbuucyada ugu dambeeyay la soo waday isbahaysi aan dhahre isbahaysi baa la soo waday isbahaysigiina meel fiican buu hadda barayaa is-afgarad baa laga gaadhay oo ay gaadheen jabhada faaro oo u dhadhaqaaqda xoriyadda deegaanka axbaarada iyo jabhada oora oo u dhadhaqaaqda xoriyadda deegaanka oromiya iyo TPLF oo hadda maamul ah saddexdaasi oo Itoobiyaana is-afgarad fiican bay wada gaadheen oo ah is-afgaradkaasi muxuu yahay Abiy Ahmed aan ka taqalluusno oo aan kursiga dhaafin oo afka ciidda u darno xukuumad saddexdiina aad ku midaysan tihiinna soo dhista anna garab baan idigu siinayaa anna garab ayaan idigu siinayaa oo markaas xuduuddeenna amni aan ka dhigno taasaa lagu heshiiyey oo fawaarkii baa horkacaya qorshaha isagaa wata is-afgaradkaana hadda waa la gaadhay lama shaacinin laakiin waxaa la rajaynayaa inay si wada jira saddexdaasi jabhadooda Itoobiyaanka ay u shaaciyaan inay is-afgarad saddexdooda ay gaadheen Eritrea laguma xusayo oo waa waddan kale haddii lagu xuso waxay noqonaysaa faragelin waddanka gudihiisa ay soo farageliyeen laakiin qorshahaasi waa socdaa jabhadahan ayaa ra is-afgaradka mar dhow ku dhawaaqi doono maadaama hadda TPLF ay kala boodeen Abiy Ahmed hadda ayay ugu dhowday maanta berri ama berri dambe waa lagu dhawaaqi doonaa waa sugaynaa hadduu ilaah yidhaahdo Itoobiya horta halkaas ayay hadda maraysaa waddada ay ku soo socotana waa waddadii lagu kala tagayay ayay u eegtahay waddada mo Itoobiya isku sii haysan karto uma eka inay dhalanayso jabhadahaas hadday dagaal bilowdaan ninkana waa nin ciidan soo maray iska ciidan aho dagaal un buu la gelayaa ilaa la qabto ama kilaarad xoog looga qabsado waddanka uu ka cararo dagaal waxaan ahay dhamma yaqaan Abiy Ahmed marka horta qorshahaasi waa soo socdaa waynu eegi doonaa dhinaca kaleto dagaalo lagu halaagsamay ayaa dhowrka asbuuc ugu dambeeyayba ka socday deegaanka Oromiya iyo deegaanka Axmarada labadaasi deegaan ayaa ugu daran ciidamada militariga intii la qabtay ba afka ciidda loo daray jabkii ugu xoogganaaba loo geystay jabhadahaasi guulo waaweyn ayay soo bandhigeen oo ay ka gaadheen furmihii iyo deegaanadii ay ku dagaalameen ay kula dagaalameen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya Abiy Ahmed meel wax ka qabto ayuu laayay waad maqlaysay maalin dhaweyn taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya inuu yiri cadow baa inagu soo duulay waddamo cadow ah ayaa hubaynaya dadkeeni iyo shacabkeeni gudaha militariga baa laga horkeenay nabadgelyadii baa laga horkeenay waddamadaasaa hub iyo dhaqaale ku bixinaya waad maqlayseen calaacalkiisa meel wax ka qabtu waay meel wax ka qabtu waay guulo waaweyn bay 24 saac ugu dambeeyayba ay soo bandhigeen jabhadahaasi Oromiya iyo sidoo kaleto Axmaro labadaasi jabhadood waa Faaro iyo Oola labadaasi jabhadood guulo waaweyn bay soo bandhigeen bal labada jabhadoodba waxay ku soo dhawaadeen ba caasimadii dalka Itoobiya Addis Ababa ku soo dhawaadeen iska badaa gobollo lagu dagaalamaba mar baaba laga waxa weeye loo baqay caasimada inay gudaha u soo galaan oo kilaarad la isku dhex qabsado waana aad baa looga saadaaliyaa dadka falanqeeya siyaasadda dalka Itoobiya waxay aad iyo aad uga walaac uga muujinayaan in jabhadahaasi mar waliba ay soo gali karaan gudaha caasimada Addis Ababa hadday soo galaan aan laga saari karin oo shacabkuna halkaa uu ku baaba'ayo waxa weeye ayagana looga awood rooraanaynin oo gudaha caasimada looga awood rooraanaynin maadaama shacabka gudaha caasimada 700% waxay taageersan yihiin baa la yidhi jabhadahaasi bay kala taageersan yihiin oo labada qowmiyadood ee Oromiya iyo Axmaro ayay kasoo kala jeedaan 700% 80% marka labada jabhadood bay taageersan yihiin hadday gudaha usoo galaan way u dhamaatay iyadoo weliba la leeyahayba mas-uuliyiinta jabhadahaasi Addis Ababa gudaheeda ay ku nool yihiin baa la leeyahayba oo ciidamadu way joogaan laakiin hadday kuwan dagaalamaya militariga ay soo galaan
جبهدينيا وي ودماتي بالي لي ابي احمد ما جوغيو كيرو ارد سوال باهتو حتى عيدا واد عيدا ولبا او كاسدو سي كاستو وي ايغي دونا وخي كاسو كرنو اشايا كو هين دونا مقالدينا دمبه ايان ايدو كسو غدبي دونا وخي كاسو كرنو ان شاء الله تعالى.